بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال كسو دوادا channel كيغا أستاذ كيميكو يوتيوب channel iyo page كيغا فيسبوكا مردو أن سمي أستاذ كيميكو page فيسبوك. أصحابتي دا عشر كمان توكدوين هاي وحد يقول براتين يعني سو ديجي جري أنا قادرنا biology فصل كفون 4 revision examination كي وأن سميني بلانتين ويا امتحانka 2015 ayaa baartigiisa koowaad doonaynaa inaan ka shaqeyno maanta insha Allah ta'ala duruustii revisionka way bilaabatay ardayda online ka ayaan rabaa inaan la wadaago qayb kamid ah online ugu faa'iideysanaysa barnaamijkan ardayda gobolada si online ay kaga faa'iideysan karaan barnaamijkan ayagoo soo wici kara telefoon shaashada kaaga muuqda inta kale ee magaalada Muqdisho la joogtana way soo xaadan karaan xarunta wili farika maqon revisionki uu socda okay kusoo dhawaad ustaad kimiko cashiro bixiyo macadkiisa kaabe online intaan ustaad kimiko page aan galin aan ku laabto slide koowaad iskuulka iqra primary secondary school ayaa waxaan ka macalin oo xarunta aan ku qabanayno revisionska macalin maxamuud nugu cazumay holkiisa isagana uu maasan yahay party koowaad waa multiple choice ka oo 20 su'aal ayaan doonaynaa inaan ka jawaabno wixii waa faahfaahin ama warbixina numberkaas ay iga soo wici kartaa marba shaashada kaaga muuqan doona su'aasha koowaad ee sirkalka imtixaanka 2015 waxay u dhaceysay which human body system controls the production hormones that regulate body function ma digestive ba endocrine ba ma respiratory ma skeletal ba waxaa laga doonayaa qaybta shaqo jirka kamida ama systemska jirka kamida taas waxa kameynaysa hormoonada jirka jawaabta saxda waa qaybta labaad ama bida waa endocrine system ayaa waxay ku shaqo leedahay hormooniska jawaabteedu waxay noqonaysaa su'aashaas waa qaybta b su'aasha labaad salivary glands waxay soo saaraan mucus kaasoo loogu talagalay inay saliidayaan cunada ku jirta caloosha inay saliidayaan cunada si ay u caawiso laqida inay ka hortagaan afka ama leeska ka ilaaliyaan sida esophaguska oo kale qaybta saddexaad ama afraad esophaguska ay sameynaysaa marka jawaabta saxda laga doonayaa intan waxa saxa jawaabta b ee lubricate the food from si ay u caawiso iswaalooyinka jawaabtaas ayaa saxa saddexaad waa portionka reflexka ay wuxuu ka masuuliyay diagramkan hoos ka qoran marka diagramkan waa reflex action qayb kamid ah marka shaqada xubintan ama bartan shaqada ay qabato waxay tahay intan shaqo mid kamid ah oo synthesis transmitter ay sameynaysa dictate change in the external environment jawaabta saxda waa qaybta b jawaabta saxda waa qaybta b jawaab saxda waa qaybta b jawaab saxda waa qaybta b jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa qaybta b okay su'aashaas afaraad diagramkan hoos kaaga muuqdo wuxuu tilmaamayaa human brain maskaxda bini'aadamka levelska ama qaybta temperature ka mas'uula inay maamusho waa qaybta d oo hypothalamus waa qaybta d ee hypothalamus su'aasha shanaad digestionka ama diagramka hoos ka muuqdo wuxuu ku tilmaamayaa xubinta lidado systemska digestive system xubinta taranka xubinta dheefshiidka macnaha digestive system xubinta dheefshiidka marka waxa weeye which party am which does the ring wareegan oo muscleska waxay tilmaamayaan amount of the acid released amountiga acidka cunada gudaha galayo amountiga ama concentrationska gidaarada caloosha iyo the release of the food from the stomach jawaabtu waxay noqonaysaa marka qaybta d jawaabtu waxay noqonaysaa qaybta d su'aasha lixaad waxa waaye su'aasha lixaad this is tii hore u socotay waaye meeshaan su'aal lixaad ma ahan su'aasha lixaad waxa waaye su'aasha lixaad waa halkan question 6 which line the table below correctly match marka table kan hoos ku qoran keebaa saxa match garaysan sida isku aadan yahay keebaa saxa waxa fats waxay qabtaan growth and repair of cells
carbohydrates waxaa loo isticmaalay energy waay proteinska protection oo difaac u yihiin deficiency diseaseka vitaminskana energy marka lineka saxda waa lineka B lineka saxda waa lineka B su-aasha toddobaad waa the processka cunnada ama food production in the leaves hanaanka caleemanka ay cunno kusoo saartaan afartan hanaan mid ka mid ah waay hanaankaas waxaa loo yaqaanaa photosynthesis waa camaliyatu adow ashamsi camaliyatu adow ashamsi okay su-aasha sideedaad waxa waaye what are produced in both maxaa laga soo saaraa male and female reproductive systemska humanska maxay soo saaraan marka macnaha marka xubinta taranka ragga iyo midda taranka dumarka la isku qabto maxay soo saaraan sperma nutrients fertilized egg iyo sex cells labada waxay soo saaraan waxay waaye sex cells unugyada jinsiga ayaa saxa jawaabta waxay noqonaysaa D jawaabta waxay noqonaysaa D ardayahay waa macallin kiimiko idin kala soo hadlaya magaalada Muqdisho waxaan daraasaynaynaa waxay tahay imtixaankii 2015 wasaaraddu qaaday ardayda aan revision aan ugu sameynayno su-aashan waa su-aashii sagaalaad diagramkan hoos ku muuqdan wuxuu tilmaamayaa ubaxa fertilizationka marka ubaxan meeshan ama flowerskan fertilizationska wuxuu ka dhacayaa A B C D mid saxda ayaa kooban gelinayna mid saxda meeshan D-da oo ovules inta antharka iyo waxa soo kala jawaabtu waxay noqonaysaa waa qaybta D-da ee D ay noqonaysaa jawaabtu waa D D ayaa waxay tahay waa qaybta uu ka dhacayo fertilizationska oo ovariga iyo ovuleska ay ku jiraan okay ardayhay su-aasha tobanaad waxay tahay with diagram illustrates fertilization marka diagramkan soo socda waxaa lagu muujiyay inay dhacday waxa la yiraahdo fertilization that would most likely lead to development kaasoo keenay normal human female gabar caadi inay dhalato si loo sameeyo midda saxda maxaa u dhahay X oo ah gametka gabadha iyo X oo xagga ragga sperma uu soo day chromosomka X ka spermihii oo X xambaarsan maya ayaa falgaleen gabadha dhalanaysa ilaa labada marka isku dar soo baxayo XX labada marka isku dar soo baxayo XY labada marka isku dar soo baxayo triple X kan waxa isku dar soo baxayo XY marka normal female gabar caadi ah oo few ay dhalan karto jawaabtu mid sida noo saaran waa qaybtan A-da jawaabtan waa A kana waa gabar xogaha waa kala syndromeska ama gene mutations isbedel ku dhacay meelaas ayaa la aadaysaa kana waa normal male marka kana waa gabadh wax qabata marka laakiin normalka midka la doonay waa qaybtan A-da oo hadda circle-kan hore u guleynay okay su-aasha 11aad arday waxay tahay diagramkan hoos ku qoran wuxuu muujinayaa human fetus-ka qaabku ku sameeyay inuu ku hormaro marka the employee is protected employee waxa difaac u ah waxa la yiraahdo from the shock by substance located at walaxda meesha ku taala marka 1 ilaa 7 walaxda ku taala ayaa waxay tahay canug waxay ka ilaalinaysaa walaxdaas qaybta tahayna sheeg ciin waxa ku sameeysaa inaad locate gareeno meesha ku taalo walaxdaas waxa waaye waa jawaabta B oo ah 7 ka ah waxaana ku jira amniotic fluid ka dheecaanka lagu magacaabo dareeraha ayaa ku jira marka waa amniotic fluid ayaa ku jira oo canug u noqonaya marka la kabdihaara oo ka ilaalinayo canugan inuu sameeyo waxa la yiraahdo slidges ama inuu sameeyo okay su-aasha 12 arday waxay tahay chromosomeska is to nucleus as the DNA chromosomeska DNA wuxuu ku jira sida asagoo cytoplasma ah may asagoo gene may asagoo cell membrane may asagoo protoplasma ama chloroplasta jawaabta arday waxay noqonaysaa wuxuu ugu jiraa sida gene-kii camal ama hiddaha ayuu ugu jiraa su-aasha 12 ayaa ka baxnay arday waa su-aasha 13aad ee qaybta circle-ka imtixaanka 2015 ee qaybta okay arday waxay tahay diagramkan wuxuu noo muujinayaa male gameteska ama gametka ninka sida uu samaysan yahay structure-ka meesha genetic information-ka uu rag ku keedinayo lysomeska miya nucleus-ka miya mitochondria miya tail miya hore waxaa kaga soo hadalnay marka cashirada macallimiinta idin dhigayeen inay ku jirto qaybta nucleus-ka marka jawaabtu waxay noqonaysaa qaybta C oo waa nucleus lysomeskan enzymeska oo lactamic enzyme ku jiro oo kunta jibin doona nucleus-kana waxaa ku jiro waxa yiraahdo
genetic informationkii la dhexlayay mitochondrial energy ayuu siinayaa siilkana wuxuu u ogolaanaya isbeema inuu hore u wado markaa sidaas ayay ahayd jawaabta waxay noqonaysaa marka waa nucleuska su-aasha 14 ardayay which condition is the result of abnormal cell division waxaa soo qaadatay arday jabtarka labaad ee biology fasalka form 2ga inay jiraan waxa la yiraahdo almaraaxilka uu ku sameysmayo canuga markuu sameysmayo inuu marayo cell divisionka markuu abnormal yahay waxaa jira waxa la yiraahdo cancer pregnancy infection iyo extinction jawaabta arday waxa dhacayo waa cancer ayaa jiro oo ah gaar ahaan tumor ahaan ay u jiraan marka jawaabta waxay noqonaysaa arday waa cancer su-aasha 16 arday waxa waaye su-aasha 12 aan dhahno human blood groupka waxaa xakameeya arday gene allele iyo nucleotide iyo chromosomes arday waxaa inoo xakameynaya genes ayaa waxay yihiin waxa xakameynaya nooca dhiiga oo noqonayo su-aasha 16 tan marka waa su-aasha 15 arday saa ula socda su-aasha 15 ina buugaystaan waan filayaa su-aasha 16 waxay oranaysaa baasanaanta chromosomada hal nooc ee unugu ku baasan yahay ayaa waxaa lagu tilmaamay sawirka hoos ku qoran processka lagu muujiyay diagramkan waa asexual meiosis mitosis iyo vegetative protective waxaa soo qaadan arday waxa la yiraahdo cell divisionka in loo qaybinayo laba qaybood mitosis iyo meiosis mitosiska normal cell divisionka ayaa oranaynay marka jawaabteena waxay noqonaysaa qaybta B ee ah meiosis oo ah waxaa dhalanayo unuga inuu lagu kala jaro markii dambe afar daughter cells mid walba haploid u yahay inuu soo saaro jawaabtu waxay noqonaysaa marka meiosis su-aasha 17 arday waxay oranaysaa what are alleles maxaa rida waa intan jawaab mid ka mid ah jawaabta saxda arday waxay noqonaysaa different form of genada kala duwan hababka ku imaanayaan alleles tusaale waxaan ka soo bixinay cashirkan genetics ayuu ahaa cashir genetics ayaa ku jira youtube-ka ka daawo markaan sharxeynay cashirka saddexaad ayaad ka daawan kartaa si aad toos ugu fahanto su-aasha 18 arday waxay tahay conditionska cudurka disease that many people develop in a short period of time xilli go-aan ama xilli yar dad badan ay cudur ku qaadi karaan waxaa radaa prevalency pandemic epidemic endemic prevalence arday waxaa radaa incidensiga iyo kuwii niyuga ahaa iyo kuwii hore cudur ku qabay in isku dara tirada soo baxday waxaa radaa pandemic miya epidemic miya jawaabta waxay noqonaysaa marka ardayhay waa pandemic waa xilli yar in badan kalafsada epidemic waxa waaye ummad dhan hal mar gabsina oo safbooda su-aasha 19 arday waan dhownahay diagramkan wuxuu ku muujinayaa organismska kaasoo ah both primary and secondary consumer noqonaya waa hawka rakoolka iyo koon iyo mouska iyo snega midka noqonaya isagana wax primary consumer secondary consumer noqonaya saddexda markaa fiirino mid primary consumer ah kadibna secondary noqoni kara waa rakoon jawaabtu waa rakoon okay arday su-aasha 20 ee noogu dambeysa chicken bone ayaa wuxuu dhigay graduated container oo 100 mm ah biyo u dhex dhigay diagramkan hoos noogu muuqda ayaa wuxuu ku tilmaamayaa new level of water sameysmay volume-ka marka chicken level ku sameysmay volume-ka waa marka waxa la siiyay aniga akhyaaray ardayahay 100 ml ama 100 ml sheygan marka meesha la dhigay wuxuu tagay waxa la yiraahdo 142 meesha marka fiirin ardayahay waa 140 intan uu asaga u kacayna waa 2 140 ku dar 2 waa 142 ayaa arday waxaan ka goynaynaa inta isaga uu ku jikingariyay uu isticmaalay ama uu geliyay waxaa noo soo haray 42 ml oo ah 42 ml jawaabtana ka raadinaynaa jawaabtu waa B ardayhay cashirkan ayaa idinku talagalay inaan idinla wadaago cashirkan wuxuu noo noqon doonaa taxano oo isbuuciiba 2 jeer ama 1 jeer inoo soo geli doona youtube-ka iyo page-ka Ustaad Kimiko youtube iyo Ustaad Kimiko facebook page oo page cusub ah ardayda aadan u salaamaya insha Allah taala sidan ay wax noogu socon doonaan baartiga labaad ayaa inooga dhiman xisaabaa soo gelin doonaa physics aan soo gelin doonaa chemistry aan soo gelin doonaa aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadka programkan ila wada sida Ustaad Tsunami oo saaxiibkaya waxaa kaloo salaamayaa saaxiibada iskuulka Iqra Primary and Secondary School maamulka iyo ku-xigeenkiisa oo galaaday naga saamaxay ardayda inaan ku siino revisionka iskuulka aan
kamid ahay macallimiintiisa aad iyo aad ayaan idinku salaamaya ardayda iyo macallimiin iyo asxaab soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.